suuqa isku caamirka iyo saaxadda sindheer soorika daaday oo soo dubtay muuqaal si uu uga yaabin karaa Soomaalida sir qosaada ku siibatay iyo subag saaxiib waa dharar lehna sankii dheeraa ee Sumaya Cali. Aniga ma aaminsani maanta gabadh iga qorxoon Soomaali ay joogto. Ragu soo wacan waxay dhahayaan aniga gabadhaana kala hadahayeen wax walba yani wax walba ka bixi dhahay maanta. Waa 19 jir haldhaa waa quruxda taas hodanka dhararka dhibic sagaalka alana sii balac ku filan dhanka qolofta waxaa lagu wacaa samara hooda gareysta gaalmudug marun baa inay afar nin darteed sunu cabeen gabadhan reer gureel rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabay oo saddex afar meel sigaarayo saasay taana aniga maaxni ayaga sunta cabay aniga ma dhahay ugareyka waa sacan warwareega dunida walbahaarka keeno waqtigii ayaamaha iswiidaarana ayaa weecweec dhaliye ugu horreyn daawashada muuqaalkan muuqaalka likes xogo badan oo isxambaarsana ku daawo muuqaalka dadna waxay ku mashquulsan yihiin dirinta khayraadkayga anoo waxaan ku mashquulsanahay hadduu ilaahay kaasiyo sanadkan cusub waxaan nolosheyda ku tirilayay waxaan ka bedelay inaan dib indaab iyo qabo tushayday kamuqata tan waxaan idhahay waan xanuunsaday alxamdulillaah ilaahay baarta mahadis kale waxa kale tan mana xanuunsanay il bil aadan waay muqaalkan ay soo duubtay oo dhinacyo fara badan taabanaya ayay ku sheegtay quruxdeeda dartii inay kula kulantay marxalado kala duwan oo xitaa la ilaystay gabadhan isu haysatay inay tahay mid ugu quruxda badan hablaha Soomaalida ee maanta nool war asxaabey waani salaamay waanigu asmara steel oo niku soo salaamay meel baadiya ah gabadhan isu haysatay inay tahay mid ugu quruxda badan hablaha Soomaalida ee maanta nool ayaa sheegtay inay rag badan darteed sunu cabeen rag badan ay ku hamiyaan sidii ay kuli lahaayeen inta oo kaliya kuma ekaanay waxay sheegtay xilligan inay heshay xalkii ay kaga badbaadi lahayd isha raga oo ku noqotay cadawga koobaad ee nolosheeda waxaana sheegtay inay ka akhrisato haddii qaar badan ay kor haleena jiro laakiin alxamdulillaah haddii Ilaahay baa maas kale ani hadda marka baxayo haddana adkaar aan akhrisan aniga dhan hamin ma saac karo qaro aan dareema cabsii badan laakiin anoo adkaarta akhrisan ama quraan akhrisan baa kam ka dayi karo quruxna horti Ilaahay baa siiyay wax iska keenkeen haba yaraatay ma ahan justina wani ag taaganahay qof meeka iyo xasu marsiya ma aan kalsoonida is qabaan faantay alxamdulillaah waxaan ahay gabadha fashionka maanta ugu shidan ganmudug kan aan misanahay garaan si uu qulceel deeman waa xasuus aan dhayl uga gooyay karin qof kasto hal mar dheeda dhawaqa codku waa wareer gooyay miisiga laba dhacaya waa Cabdiraxmaan dhaldhalaalka dunida dhabba kuu tilmaamo dhaqankii iyo hannaanki iyo waxaad dhaxal u leedahay habeenka ma dhaxay sidee shuul jacaylka kaa dheer ama dhoof qofkaa jira kuma dhego dantaado dhidib kuma hortaagay markuu kuu dhawaadee dhinacaaga yaalla aniga ma aaminsani maanta gabadh iga qorxoon Soomaali ay joogto ragu soo wacan waxay dhahayaan aniga gabadhaana kala hadahayeen wax walba yani wax walba ka bixi dhahay maanta hadda adduunyada taalo rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabay oo saddex afar meel sigaarayo saasay taan iyo lacagta danabaysan dollar iyo cash awo oo ku yiro ku xinno hadii oo jeer abeed iyo daraar kasoo hawada aniga ma aaminsani maanta gabadh iga qorxoon Soomaali ay joogto ragu soo wacan waxay dhahayaan aniga gabadhaana kala hadahayeen wax walba yani wax walba ka bixi dhahay maanta hadda adduunyada taalo rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabay oo saddex afar meel sigaarayo saasay taana aniga maaxni ayaga sunta cabay ani ma dhahay maxay cabayna aniga dadku ay dhahayaan inuu la kulo anigana kulankayga yani chance ma hayay inta aragtida dad raadiyo tan iyo markii uu muuqaalkan dibadda yimid waxa uu dhaliyay aragtiyo iyo doodo fara badan oo iswiidaaranaya kuwaas oo isku khilaafaya maqalaaraga muuqaalkan ay gabadhani soo baahisay kan oo ay ku sheegtay inay tahay boqolkii boqol aniga markaa wadan ma ana xataa xishood waxa sidaa maxay dadkan ka soo eegaya aniga ma aaminsani maanta gabadh iga qorxoonay Soomaali ay joogto rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabay oo saddex afar meel sigaarayo saasay taana aniga maaxni ayaga sunta cabay aniga ma dhahay iskoodii ma goodi iyaga ku cabay amayada ku tiri caba rag waxaa jira oo aniga oo sun iyo cabay oo saddex afar meel sigaarayo saasay taana aniga maaxni ayaga sunta cabay aniga ma dhahay dadtan waxaan idhahay waan xanuunsaday alxamdulillaah ilaahay baarta mahadis kale wax kale tan mana xanuunsana il bil aadan waaye laakiin hadaftan testi wanaagsan qaba shaqada
ka qaar badan ay kor haleena jiro laakiin alxamdulillaah hadii laayba ma iskale ani hadii ma tahay jaban oo ku jooga heer sare hadii goon sharma bixin ama jahwareer gelin aljasiira bani eggs change ka cilaabo lacaga isku jira kor joogtada ka sarifo dollar iyo cash hadii goon isticmaalay qaabka fudud ee la isku weydaariyo lacagta dalabaysan dollar iyo cash alxamdulillaah waxaan aday iyo hawl heerkeedu aad u sareeyo oo si hufan u qancinaysa macmiilka intaba waxaad ka helaysaa Aljazeera Money Exchange ku sarifo lacagtaada telefoonka dollar iyo cash lambarkiisa fudud 3218 sidaas la mid ah lacagtaada ee dahabta ama samteesha ku sarifo 6592188 sarif qiimo jaban oo ku jooga heer sare adigoon sharmaad bixin ama jahwareer gelin Aljazeera Money Exchange ku xirnaa oo ka sarifo lacagtaada dollar iyo cash la soo degbalay store-ka Aljazeera Money Exchange ee ragu soo wacan waxay dhahayaan aniga buudana kala hadaa heldeen wax walba yaani wax walba ka bixiyeen maanta aad iyo taalo maxaad ka taqaanaa gabadha ugu quruxna galmudug oo rag badan darteeda isku dagaaleen gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya aniga dadka ciinta aragtida dad aan raadiyo boqolkiiba boqol aniga markaa wadama ana xataa xishood waxa sidaa maxay dadkana ka soo eegaya aniga ma aaminsani maanta gabadh iga qurxoonay Soomaaliya joogto talo rag waxa jira oo aniga oo sun iyo cabwe oo 3-4 manas gaaraayo saasaytana aniga ma ahni ayaga sun cabwe ani ma dhahay dadtan waxaan idahay waan xanuunsaday alxamdulillaah ilaahi baarta ma hadis kale wax kale tan mana xalusna il bil aadan waaye laakiin hadaftan testi wana aad qaba shaqada tan qaar badan ay kor haleena jiro laakiin alxamdulillaah hadii ilaahi baa ma hadis kale ani hada marka baxayo hadana adkaar aan akhrisan aniga dadan hamin kuma saac karo qar aan intaree ma cabsii badan laakiin anoo adkaarta akhrisan ama quraan akhrisan baa kuma kadey karo quruxna horti ilaahay baa siiyay ay wax iska keenkeen haba yaraatay ma ahan justina waan yaag taaganahay qof meeka iyo xasu marsiya ma aan kalsoonaad isku qabaan faantay alxamdulillaah waxaan ahay gabadha fashionka maanta ugu shidan ganmudakanay aan misanahay garaan si uu qulceel